saaka subaxii hore ayaanu ku urgalnay xaaladda kor u kaca ku yimid shidaalka iyo saameynta ay ku yeesheen taksiilayaasha iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee isticmaala taksiyada. Taksiilayaasha ayaa cabasho ballaadhan ka soo jeediyey kor u kaca shidaalka iyo dhibaatada ka haysata kaalmaha. Taksiilayaasha oo ka hadlaya murtanina waa kuwan: wallaahi walaal, wax nagu yeeshay saameyn aad u ballaadhan. Dee waxaan wadanaa waa taksi, waxaan u shaqeynaynaa oo bulshada basaska kasoo kowday annaga bulshada u shaqeynaa, inta badan shaqada annaga ahayna. Dee waxaan dadka u shaqeynaa waxa weeyaan dadka waaweyn ee culus baan u shaqeynaa, dhakhaatiirta, dadkaas waa lagu shaqeynaa. Shidaalkii uu nagu qaaligaroobay halkii litir waxay naga siinayaan 18,000, 15,000, 20,000, kaalmuhuna sixir ugaan ma jirto. Waa sidaa sarifka suuqoo kale. Markaa cash dira dad waxaan qoonayaan dollar baan noodisaysa mise cash. Marka dadii waxaan kuu dirayaa cash baan kuu dirayaa. Marka dadii cash baan kuu dirayaana waxay qoonayaan inta dollarku gacanta ugu dambeysa noogu sarif baa qoonayaan. Maxuu tar sarifka maraya milyan buu maraya. Marka doonisina dee qofkiina waxaad ku qaadanaa laba dooran ba saddex doorar baan ku qaadnaa. Bulshadiina waa dee bulshada iska dan yara. Marka dollarkiina uuna jaban yahay, iyagana gacanta dambe u qaalaya noogu dhufanayaan. wallaahi saameyn weyn walaal. Waxaan taksiilayaasha foorlifa ma gaarin taksi. Waxaan ku shidaalka Soomaaliyaano 16,000 ama 15,000 gaara kowdi. Foorlifa may dhicin in 6,000 ama 7,000 ka kor dhaafo. Maanta wuxuu marayaa 16,000 meelaha qaar 15,000 meelaha qaar. Waxa ku dhan kabiibi meyna waa iska soco macmiil baa la shidaalkane badan kaalmo wax qaarna maba hayaan maba haynaba ku dhanayaan waji garasha lagaga iibinayaaba waan gartay. Imikoo kale kaalmaha badankoodu ma hayaan shidaalkii? Marka tagtaan kaalmiyo kale hab noocyaba laynala dhaqmaa shidaal ahaan? Waxa nala dhaqma kaalmaha qaar wax kunay macmiil baa iskale ma iibininaba ma kaalin ku garanaysa mooye kaalin kale kaabi misba. Maantii waxaa nagu yeeshay saameyn qiimaheeda leh oo aanu had iyo goor ka cabsi qabno, bal sidaan dadka ugu shaqayn lahayn iyadoo kaalmihii markaa dhowr kaalmood martay badankoodu aanay shidaalba ka iibinayn ay ku odhanayaan shidaal ma hayno. mid midkaad ka heshaana ay sixir alla sixirka ay doonto 16,000, 15,000, 17,000 mid walba wax doona ku odhanaya. taasina cabsideeday leedahay. waxaanan had iyo goor ka warownaa sidii aan bulshada ugu shaqayn lahayn. waxaa kaloo laisla leeyahay dadka oo had iyo goor noo bartay inaan $2 iyo $3 ku qaadno iyo litirkii shidaal ahaa oo maraya 16,000 loo shilin oo aanu abid Soomaaliyaan ka gaadhin meel alla meel ahaataba. dhanka kalena dadweynaha isticmaala taksiyadani ayaa ka hadlay dhibaatada uu geystay shidaalka kor u kacay. hadaladoodina waxaa ka mid ahaa: shidaalku waxa weyn horta anigu waxaan ahay xildhibaan golaha baarlaba ka u sharaxan kuwii toosnaaba waxba tiri waayo kuwa tuulsan la hadlayo ayaan ihi baarlamankaan u sharaxanay ciddii dowla saado cud ay gurido ganacsadana waan ahay. waxaan u sheegayaa laakiin nimanka ganacsadaha ee keenaya balastiga dadkooda inay wax wanaagsan oo tayo leh u keenaan baa wanaagsan marka horeba yaa xanibaadda iyaga keena baanu waayo waxaan ay wax ka helayaan inay wax ilaahay wax u tara inay carsaaqadooda xalaal ka dhigtaan ayaa marka horeba habboon. kuwii aan xidhiidhka lahaa inay horena qaadqaadi jiray waanu la hadalno xaggee joogtaa shalay baanu meel dhignay bayna yidhaahdeen taksigii suuqaanu kaga carrowna kowdhe. kuwii imankaanu ka soo dhaqaaqnayna 15 doolar bay yidhahdeen oo litirku dhan waa $5 intan ku dhaqaaqayna waa $5 bay yidhaahdeen iyo masaariiftii. marka imanka taksina qaadaan laba saacadood u taagan kowdhe. dowladda waxaanu leenahay batroolkan yare meesha ku xanibana xabagtaa dee ka sii daayo ummadda batrool u keena. Asma Maxamed Abakoor, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.